sidaad la wada socoteenba waxaa maalmahani ka soconaya xarunta gumaysiga Itoobiya ay ku leeyihiin ogaadeenayee jigjiga ololaha halkaasii askarta weeyaanaha iyo kooxaha daba qoodhigu ka wadeen taasi oo ay maxaabiis fara badan oo halkaasii ugu xidhnayd iyo qaar waliba iyagana ay ku sheegeen inay maxaabiis yihiin ay ka hadlinayeen iyagoo markaasii u kaashanaya maxaabiistaasi dagaalka ay kula jiraan shacbiga ogaadeenaya iyo jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya kadib markii ay ku jabeen dagaalada ay ciidanka wadaniga xorriyadda ogaadeenaya ku naafinayaan sidoo kalena lagaga xoogroonaaday siyaasaddii arrimaha dibadda iyo weliba dhanka bulshada haddaba hoggaanka arrimaha gudaha iyo amniga ee jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya mudane cabdi cabdulaahi oo aan khadka taleefanka kula xidhnay ayaanu arrimahaasi wax ka weydiinay wariye jaamac dheere oo waraysigaasi la yeeshay hoggaanka ayaa wuxuu weydiiyey bal inuu xugwaran kooban ka siiyo waxa halkaasi ka dhacaya. Arrimaha xog badan baanu ka haynaa. Xogta aanu ka haynana waxa weeye dadkan la waraysanayaa kow marka ugu horreysa waa dad maxaabiis ah oo iyagoo xabsiga ku jira ayaa cadaadis lagu saaraya iyo culays in ay barnaamijka cadda Itoobiya ay wadato in ay taageeraan. Taasi waa sidaas wax xurnimo ah haba yaraatee dadkaas ay haystaanna ma jiro, wax la soo daayeena asla mamaba jiro, ee xabsigay horta ku jiraan. Taasi waa sidaas weeye. Tan kale qorshahan iyo waxa uu ku fadhiya waxa weeyaan in barnaamijkan fashilan qolyahan isdhiibay ee Itoobiya isu dhiibay marku fashilmeen ama ay ku guuldareysteen wixii beenta ahaa ee dadka ay ka galahayeen ee ahaa nabad iyo muxuu ahaa waxaan haynaa wax wanaagsan oo Itoobiya macnaha iyo wadahadal baan la galay. Waxaas markii ay ku guuldareysteen oo taageero cidna uga waayeen waxaa la rabaa in barashar lagu saaro maxaabiista jeelasha lagu hayo ee markii horeba lagu haystay dulmiga iyo xaqdarada cadaadis lagu saaro in ay taageeraan barnaamijkaas, taageerana halkaa looga raadiyo kii laga waayey bulshada horta ah banaanka joogta dadkaas gacanta lagu haya in looga raadiyo taageero laguna xoojiyo. Qorshuhuna waa sida oo taasaa loo dan leeyahay. Kale saddexaad waxa weeye saxaafadda ururka siyaasadeed ee runtii nala dagaalamahayana noqday b b c da oo kale waxa weeye waa mashruuc isaga laftiisu qeyb ka ah dagaalkaas oo ama dadka wax kale markii waxaga qaadi waaye in dhagahooda wasaq laga buuxiyo oo saxaafadda iyadana muxuu ahaa marar badan lagu soo celceliyo. Nabad baa la jirtay iyo nabad baa la qaatay iyo wadahadal baa la galay iyo kanaa jira. Taasina waa qeybtaas. Marka guud ahaan waxanba waa wax iska fashilan, haba yaraatee far iyo raadna aan lahayn dadkana lagu shahwareerinaya. Idinku ka jabhad ahaan qorshahan ay gumaysiga iyo weliba warbaahinta caalamiga sida aad ka dhawaajisay ay wadaan, maxaad ugu diyaar garowdeen inaad kaga hortagtaan si aad dadweynaha ugu sheegtaan xaqaaqa dhabta ee jira? waxaanu ugu diyaar garoonay kow marka ugu horreysa dadka waa la joognaa meel kasta oo ay joogaan waan u sheegaynaa xaqaaqa iyo dhabta jirta. Waan la socodsiinaynaa iyo shirqoolada iyo bilingaabyada uu gumaysigu wado miidiyaha laga soo dayinayana taasaanu la dhextaaganahay ee rasmiga ah iyaguna xogaal ka yihiin annaguna aanu mar walba u sheegaynaa waxa jira iyo tabaha iyo xeelad uu adeegsanayo cadowgu. taasaan marka ugu horreysa aan dadka iyaga aanu wax ugu sheegaynaa aan ku gaarsiinaynaa kuna filanaynaa qorshaha oo wax miidiya laga sheegay oo hal qof inti guri la geliyo boqolaal qof laga dhigahayo waxaa xaqaaqa uga dhow midda baraatika ee cad ee dadka xogaal ka yihiin ay arkaan ama aan u sheegayno. waxaan ku talagashanahay insha allah haddii allahu idmo talagalkeennana anogeena waa ka guulaysanay waana ka guulaysan doonaa insha allah isagana inaan sutida sidii ugu fiicayna dagaalkii aan ku haynay dhinac milatari iyo dhinac muxuu ahaa runtii abaabka wacyigelinta bulshadeenna iyo tii dagaalka diblomaasiyadeed ee aan ahay caalamka aynu runtii kaga awood roonaanay intaba halkoodii bay kasii soconayaan. waxaa jirta maxaabiis fara badan oo siyaasadeed oo u xidhan gumaysiga kuwaas oo warbaahinta la horkeenayo in marka xilligan maxaabiista laga dhawaajiyo maxaa ku kallifay cadowga muxuuse yahay qorshaha ka dambeeya? waxaa ku kallifay way caddahay markuu wax kasta ku fashilmay uu dibadda intuu wax u diray uu waxba kusoo waayey odayaal soo kaxeeyey oo waxba ku waayey oo kuwii ku fashilmay barnaamijkoodii ee muxuu ahaa al-ittixaad ay xaroodeen oo iyadana waxba u qaban waayeen kuwa iyaguna magaca oo inala sheeganaya intay u tageen waxba uugu qabsoomi waayey kuwa uu gacanta ku haysteen maxaabiista u ah kuwa rabaa inuu cabsiiyo. waxaan kuu sheegayaa hadda waxaa jirta tiro afartameeye ah oo qolyahan maxkamadda ay ku sheegaan ee kili ku sheegu hadda u akhriyahayaan barnaamij laga dhaadhicinhayo lagana rabo in kuwan hadda lagu xoojiyo. barnaamijyo noocaas oo badan oo ay wadaan
باشرو تتكن حبيستا عليك في عدالة القصارة يلغانا قال حيو في بيني ناية تاغير عرنتان كان بحوشي أتكو شفتي وصيدي الوغو حي باشرة مرك وقرشة مرك أي وحكة أو أي قطان أو وحكة أسرع أي وائين طبعا حبا إلى يمحوها عطاء أي توقع دكتاوي مداني هكا وحا شفتا قرشها عليو كوية تهاتي أصدع بليها الجبادة كدي مرك أي شفادو كذلك تالفوراتي إن أي فرسانيين كان إيا وحيالها أي محبيسة كغدا واتيلا يعني أي أوصل القلين إن أي كو خلخل جريان بس كشعب كايه الوادين يا قربتشوغا إلا دوني إن دمير كوضا إيا دران كوضا ودان يداد وحلو قد إيا شفاد بأي سبيتي إيا ومحاو كو إلا هلايته وحيالها مدوبيسي إيا دبقرس كعادو قلو ريقيان محاد وشيق لهي سوحان وشيقين ناكو مركو مهرسة وحيسي مجشرو حال قف ولايين شيء كانوا قف كاسة وتجدواي في الأوران كرام ركيس عبد مغلق كتان ولايين شو بدين كانوا حتى ما تشيو وحق كتير يدين كيدين كتير حوجال كم تدين شخصيات كأنا يدين كايا كأنا وحوجال واحد وحميدي على جس يدين المنطقة كأنا يسجل لفتي سعدين كحوجال وتدين قاب خلاص وخيامي إيوه حق معنا على الله استعمالها عندنا وقتنا وحنصر ياهين وصنفنا يتوكينا كان وحنبا حقيقة نبطع مركز دي بدنا مسلمي ينظام كي شري سيدي بوتشنا يدعى وقالين ينا سيدي بوتشنا شعب كينا تاجير دي سيدي يولد بربرتاجين يهي شخصيات كمركا اللي حضايا لقد دي حيينا يمطاد شراء يجينا وعد وقتنا ويوكا يدكي بعدين بكت وحالين وقبا عن يهي واقل قرشان يبدا ميسيد وميسيدا iyo tabiintii xeeladii ugu dambeeyay nacabka ahaa ee waan halku abaalanayo iyo dadka maxaabiista ee runtii aan mudnayn ee nidaamka caalamiga ah iyo kan caalamiga ah waa mid macaan in macna habka loola isticmaalo habku waa isticmaalama iyo waa aragtaani waxa ay naga go'an inaynu halkeen ka sii wadno halganka qof walbana uu ku dadaalo sida uu doorkiisa u qaadan lahaa muddo yar oo kooban bay arrintaas soconaysaa ay xal loo samho dibka iyo xagardaamada iyo wuxuu ugu hayaa cadawgu kuwa kuwan ka adag waan soo maray wax kale oo hadda intaas ka badan oo aan dib ahoon filayay hadda inuu nagu soo wajahan yahay ma jiree waan ka bidan in caqabadii iyo tirintabooyinka ee ka xal loo adkaysto idin ilaahay kariim ilaahayna waa inuu guuleeyaa insha Allah ugu dambeysii mudanay gudeeliye maxaad ugu baaqilaha jiid waxaan bulshada reer ugaadeen yaa gudee iyo dibadda waxaan ugu baaqayaa bulshada reer ugaadeen yaa in ay halgankooda iyo guulaha iyo horumarka ahaato ay arkaan ay cad weyna taageereen inay halkii taageerada ka sii wadaan xagargaamada iyo shirkoolada iyo dibadaalada ee gumaysiga wada ee kala duwan inaan lagu kacsoobin maanta ummadeenu mid digi way sadexday waqtiga wax loo yeelin jireen ummadeenu ma ay joog hadan xilligii marka uu fashil jiray wuu taagan yahay cadigu waa fashilan yahay waxaan idin kula talinayaa idin kula baaqayaa inaad halgankiina si aad u taageerto jirtaan oo taageertaan una samaysaan oo aad kaysataan dibka iyo xagargaamada weyn ku haya gumaysiga ilaahay idinku waxaan rajaynayaa inay guul ku dambeyn doonto arrintan insha Allah sida ay hadda ka horbaxay ugu soo guuleysan wadada dheereed ee Soomaaliya dibka farxad badnayd runtii ee dilka iyo kufsiga dhaca iyo dhibaatada shacabkeena lagu hayay xariga marka hoosta cadawga waa aragtaan hadda meesha ay haalanaysay ilaahayna waa inuu guuleyn doonaa ilaahay idinka hadayna midnimadeena muwaafaqadeena iyo samirkeena iyo dulqaadkeena aynu halkaa ka sii wadno waxaan idin leeyahay guuleysta guuleysta halkaana ka sii wada insha Allah waad mahadsantiin kaasi waxa uu ahaa gudeeyaha hoggaanka arrimaha nabadgelyada iyo amniga jifada wadaniga xoreynta ugaadeen yahay naftii hore Cabdi Cabdullaahi waa lagu wareysanay khadka telefoonka walaa kuwada nasan oo kalintii suugaanta iyo heestaasi dhagihiina ku soo dhacaysa